أقاسمها أفرنتا صندوق هرمات الأيرة السومالان خضا إبراهيم محمد أيام أنت مقالدة هرقيسة توبروغو صوحري غار كاميدا دان إيرادة قول كبروجيح إيه صوحريستي فكرة ذها حلابورك مالقاشي إيه قناعسيقا توبركاني أو سعودي مندوسي دحمال موضة أيام أيكا صوق قبقراش وحيكو دفاعدين فكرة ذو هذا مالقلينيد إيه هالكاسي كو صوبرندقين تاس أو قددي لوحل سارينا أيه هالكاسي كو ويديين سؤال الحريرة فكرة ذها قناعسي إيه أي لي مادين أقاسمها أفرنتا ee sanduuqa dhalinyarada Soomaaliland Khadir Ibraahin Maxamed oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay in toobarkani ay u soo qabteen dhalinyarada fikrada kala duwan la yimiday isla markaana waxa uu sharaxay ujeedada ay ka leeyihiin toobarkani iyo hawsha ay qabteen waxaanu kulan maanta ay ku jirnaa wareegii u dambeeyay ee kala saarista codsiyada dhalinyarada oo gobolka Marwada Jeex uu dambeeyay markaa kulankii 7aad ee noocano kala waxaan ka soo qabanay gobolada awdal gemilay salaad sool tobeer iyo sax tamanta waxa joognaa hargeysa oo maanta ugu dambeysay waxa aad farxad noogu ah ilaahay inaan ku mahadnaqaynaa oo process ka dheer oo muddo ku dhow 3 bilood aan soo wadnay wuxuu ku bilaabmay xayeysiis iyo baahin aanu baahinay inay jiraan fursado maalgelineed oo sanduuqu uu waxaa bixinayo oo walaal asaasi yahay baahintaas oo qaab qaabkii ugu habboonaa ee aan isla hayd u baahanaysaan oo ay dhalinyaradu qaab online ku soo xariirayeen si ay u fududaato qofka meel kastuu joogo kaargeysa jooga iyo ka ceelgaaba jooga access isku mid ah ay u helaan intaa kadib guddi waxaan u saarnay madax bannaan oo codsiyadii ay dhalinyaradu soo gudbiseen kala saartay iyadoo la eegayo shuruudihii aan hore u dejinay waxa soo la soo gaaray codsiyo 2,100 oo dalkoodhana boqolkiiba almost waa 80 ku dhow ama 75 ay gobolka Marwada Jeex tahay oo ilaa 600 ka mid ah ay gobolka Marwada Jeex ahaayeen inta kalena ay gobollada kale ee dalka ay markaa ka kala yimaadeen intaa kadib waxaanu la soo xulay oo ama shart ama long list lagu soo sameeyay raahda tirada ilaa 300 marka 300 baa loo fudiyay loo sameeyay tababaro fikradahoodii ganacsi loogu kabayo oo hayis loogu sameeyay oo macallimiin iyo khubaro hawshaas u darbaday ay sameeyeen intaa kadib waxay sameeyeen in ay fikradahoodii ay difaacdaan marka maanta waxaan u fadhinaa waa xalqada u dambeysay wixii intaa ka dambeeya waa waxa weeye inta ugu dambeysa ama eligible noqota in maalgelintii hesho waxa isku jiraya laba qaybood oo qof ganacsigiisu sii socdo oo marka rabay ama inuu ballaariyo ama inuu caajiska yar galay caajiska ka duuliyo in gacan qabasho loo sameeyo iyo qof aan isagu hore bisii isugu jirin oo rabay inuu hadda bilaabo marka labada waxa weeye waa fursad way furan tahay oo way furnay qaanka tiimka dhalinyarada halkan ka jiray ee matelaya intii kale maqlay waxa isku jiraan labadaas halkaas ay ku difaacanayaan fikradooda marka tiimkaas wixii ay la noqoto inay fikradaha ugu wanaagsan u soo baxo marka kulli processku halkaas u soo maray waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu guul noogu dhamaado hadaanu halkii ugu dambeysay marayna imka saddex saana natiijada haddii la ilaahdo usoo saari doono maxaa la ilaahdo halkan ay joognay gobolka Marwada Jeex iyo gobollada kaleba waxaanu kulli aad ugu mahadnaqaynaa guddiga hawsha waday iyo ugu dambeyn madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo iyo waqtiga adag lagu jiro loo ogolaaday inaan hawshaas aanu bilowno oo wadno ay saakuto waxay saacay tahay ku wadno geesta kale waxaa halkaas ka hadashay agaasimaha guud ee wasaaradda xarriga golayaasha arrimaha dastuurka deeqa Cabdi Yuusuf waxayna dhankeeda faahfaahisay muhiimadda ay leedahay maalgelinta dhalinyarada la timiday hal abuurka ganacsi aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa sanduuqa dhalinyarta oo dee maalmo ka mid ah aan joogay aasaaskiisii iyo markii agaasimaha guud la soo magacaabay aanu ka mid ahay tiimankii shirarkii ugu horreeyay markaa la nimid ay dhalinyartu aad noo weydiin jireen sanduuqa dhalinyartu muxuu qabanayaa waxaanu mahadcelinaynaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo sidii uu u lahaa fikirka shaqo qaran haddana u lahaa fikirka sanduuqa dhalinyarta in la aasaaso agaasimo guud loo sameeyo lacagtii horeysayna qaaraanna ay dowladdu ku shubto
maanta inuu marayo heer dhalinyarti wax soo codsanayaan qayb ka midna wax heli doonaan waxaan aad iyo aad idin ku boorinayaa sida fikradaha dee wanaagsan aad u soo curiseen halkan waxbaa ka heli doona xaddi ka mida dhalinyartu ga helayaan maalgashiga qayb ka midna ma heli doonto laakiin waxaa aad u qiimo badan qofku inuu fikirkiisii soo gudbiyey uu hal abuur ganacsi la yimid meeshuu doonaha ka keenay in qofkaas ugu diyaarsan yahay inuu ganacsigiisii ama fikirkiisii horumariyo sanduuqa dhalinyarta oo dee uu nagala joogaa baasimaha guud oo dee la weliba board muhiima oo wasiire ah iyagana waxaa si gaara uga codsanayaa dhalinyarta xagga halkan aan maanta ku guulaysanin markaynu kala saarnay baasimo guud in iyaga laftooda fursado badan oo kale loo raadiyo oo aanay noqonin marka dambe wax lasoo xaraysanayo in dad cusub meelaha soo xaraysta eh in bool of muxuu ahaa teenagers ay noqdaano hadhow laga dhex xusho haddana inta kale waxa weeyaan soo baxaysa waxaan rajaynaya mashruuca inuu si wanaagsan noogu dhammaado dhalinyartana waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaya waxa weeyaan dalkeenu waa dal dihin waa dal khayraad badan ku duugan yahay inankaa iminka qool caday salaxley ka sameynaya beerta ama beertii aabihii ka jirtay saasoo kale inuu baanay waalidkeena inuu wax badan ka dhaxallo waxaa kaloona aad iyo aad ugu faraxsanahay inay intiinan iyo in kaloo jamhuuriyadda soomaaliland dhalinyarta ka mid ah inay dastuurka jamhuuriyadda soomaaliland aad u fahmeen dastuurka xuquuqo badan baa ku jira muwaadinku leeyahay xuquuqo badan oo dalku lagu leeyahay inuu ku jiraa xuquuqahaasay ka mid tahay qofku inuu qarankiisa wax ku soo celiyo markaa talna waxa weeyaan qayb ka mid a qofku inuu qaranka wax ku soo celiyo markaa haddii muxuu ahaa barnaamijka ah uu guulaysto inta guulaystayaasha waxaan aad u jecelay hablo badan inay ku jiraan hablaha fikirkoodii inamada uu ka fiican yahay odhan maayo laakiin waa mid ka lex jeclo badan waxaan aaminsanahay inanta maanta halkaa ku guulaysatay ee fikir ganacsi loo maalgeliyaa inay qoysas badan wax ka tari doonto halka inamadu markuu barnaamijkaas ugu hirgalo ay ku fikri doonaan inay qoys cusub ama samaystaan ama ay reerkii kale waalidkooda ay ka guuraan ama ay faamili kale ku xirmaan halkan kale positive ay ka tahay laakiin waalidka naftiisi baan ka fikirayaa hadday inantu xataa guri iyadu yeelato inay in badan qoyskii wax badan ku soo celin doonto